heerka ganacsiga casriga iyo isticmaalka tiknoolajiyada ayaa xilligan Soomaaliland ka marayaalka ugu sareysay waxaana is soo tariyay maalinba maalinta ka dambeysay talaabooyinka ganacsatada Soomaaliland ay kula jaanqaadayaan heerarka kala duwan ee ganacsiga caalamka waxaana maanta magaalada Hargeysa markii ugu horeysay laga furay meherad iibinaysa qalab casri ah oo hore wadanka loogu arag ay ka mid tahay iibinta albaabo halkii furayaasha ku shaqeynayay kaadhar ku shaqeynaya qaarkoodna faraha qofka mafaatiixu yihiin kuwaasoo loogu talagalay guryaha xafiisyada iyo meheradaha lagu iibiyo waxyaabaha aadka u qaaliga munaasabadii lagu soo bandhigay furitaanka meheradan la magacaabay London Electrical Contractors ayaa waxaa sharaxaad ka bixiyay Maxamed Axmed Cali oo ah ganacsatada waqtigan iyo hantida bageliyay keenida qalabkan waxa la yiraahdaa Maxamed Axmed Cali shirkadeedana waxa la yiraahdaa LEC London Electrical Contractors waxaanu ka shaqeynaa electronica security iyo engineering marka qalabyadan aanu idin tusi doono annaka rakibna waanan iibina oo qalabyo annagu aan isticmaalno aan ku shaqeyno wayaan UK gaano ilaa muddo 10 sanoad ku dhaw kaga soo shaqeyn jirnay mara qalabyadan idin ka sheekeyn doonaan imika insha Allah hadii raali kii qalabkan horta halkan ka shidan waxa weeyaan waa CCTV camera waxa loo isticmaalaa inta badan fooqyada iyo bangiyada iyo meelooyinka muhiimka aha kamaradahan waa HD kuwaan annagu haynaa imika iyo koo hadhow toolo dhaqaaqaya oo remote control lagu maamulayo meeshii u soo dhawaanayna waan rakibna oo yaani saa kolbadina aad u jeedisid u dhaqaaqay oo soo dhawaanay objective ka doonaysay marka kamarado badan oo kala duwan oo macal internetka marka aad meheradaadi ka maqantay aad ka daawan kartid waan rakibna oo kala nooc ku gudaha iyo ku dibada ba qalabkan imi halkan ku yaalana waxa weeyaan qalab albaabada lagu xiraa bangiyada ayaa loo isticmaalaa iyo xafiisyada iyo meelooyinka la doonayo in shaqaalaha lagu maamulo oo aan qof walba albaabkiis ka galin marka dadkii aad doonaysid inay albaabkii galaan ayaad ku program gareysaa fartoodii number 0 na waad siinaysaa marka qofkii fartiisii markaad ku program gareysid hadhow tolo fartiisii buu ku galayaa dad kale oo loo baahnaa inay meeshii galaan iska ma gali karaan iyada oo aan moogti loogu talagalin meeshii galaan marka waa weeyaan aadan imi kale sidoo shaqeynayo fartada saw taabsiinaysaa waxa albaabkii isku kay furay marka dadkii la doonaysaa ku darsan amba 3 qof noqdaan amba 2 qof noqdaan amba 5 qof noqdaan marka qalabkan waxa lagu talagalay bangiyada iyo xafiisyada iyo meelooyinkii kale ma la taan la doonayn in dadku iska galgalaan dadku iska galgalaan qalabkan kale halkan ku xigaana waxa lagu talagalay hoteelada oo waad arkaysaa oo qufulka quruxda badan la weeyaan furo lagu ma galayo halkii dadka furaha laga siin jiray waxay ku galayaan kaard bay ku galayaan kaardku si taabsiin iyo kaardka furo uu noqonaya markuu kaardkii taabsiiyo albaabku isku furaya albaabku isku furo dadkii iyo hoteelkii leeg ku jiray hoteelka day leeg uu shaqeyn maayo ilaa intuu kaarkii uu ku soo galay uu galiyo jeebkan yar markuu jeebkan galiyo leegkii caadi buu isticmaalayaa marawaxadii TV-gii waa sidii uu kale weeyaan dadkii caadi bay isticmaalayaan hadhow tolo qofku markuu hoteelkii ka soo baxo kaarkiisii buu la baxayaa kaarkii markuu la baxo hadduu leegkii oo shidan ilaabo leegku isagaa isbaqtiinaya TV-ga oo shidan hadduu ka tago TV-gii isagaa isbaqtiinaya marawaxadihii wax waloo shidan uu ilaabay isagaa hadhow tolo dabka kuu baqtiinaya oo kaarka marka laga saaro hadhow jaabka yar in halkaa gelinay isagaa electricity-gii kuu safe garanaya wadankeena inta badan dabku waa ka qaali weeyaan marka hoteelada waa adag kisan mumkin uu baqtiyo hoteelada inta badan dabkooda lama dhaqaalayo moogti marka dadkii buu safe garanaya halka dhow lacag ba halkaaga soo noqonaysa ba meesha waa weyn ee dhulka weyn ku fadhida hoteel ha noqoto dawlad ha noqoto meesha ay doonto ha noqoto qofkii washmanka haba loo dhiibaya marka meelooyinkii strategiga ah ee laga soo geli karay meheradii amba fooqi ayuu soo taabsiinaya marooba uu taabsiinaya amba kaar baaqi ha noqoto amba baaqi dambe ha noqdo meeshii buu soo maraya hadhow tolo qalabkan wuxuu kuu sheegayaa qofkii inaad computer-kaad galinsa in qofkii deeb meheradii amba building-kii amba dhismihii si fiican u soo eegiyo uu ku soo wareegiyo inuu aanu samayn inuu lay tago information-kii dhan kuu soo saaraya kani marka meheradaada ka baxaysid badha kana taabanaysaa imika inta uu dhiid dhaalay waa intii lagu baxayo digniin buu ku siinaya digniin buu ku siinaya hadhow toolo marka meheradaadii haddii loo soo dhaco amba uu qof kale soo galo adigana uu soo qaraacaya qofkii tuugaana uu ku qaylinaya marka inta insha Allah waa ka qaylinaya isla markiina mobilkaaga uu soo qaraacaya fariinna uu ku soo diraya qofkii tuugaana dad dhawaaq badan ku sameynaya oo dhaqdhaqaaq uu dareemaya albaabadii naga soo galnay uu dareemaya isla markiina qofka hadduu ka soo dhaco daaqad aanba albaab uu ka soo galo markuu ka soo dhaco meheradii soo dhaco uu ku qeylinayaa marka inta badan wax loo isticmaalaa bakhaaraha meelooyinka lacagta ama meelooyinka alaabta muhiimka ah taabo
marka qofku amba daaqad buu ka soo galaya amba albaab buu ka soo galaya amba uu ka dhaqaaqaya saddexda meelood kani waxa weeyaan waa solar hot water system oo biyaha kulul buu dhalinayaa qolkanna waxa weeyaan qolal waaweyn oo iyaguna waxay sameeyaan waa qolal waaweyn oo qabowga sameeyo meheradaha waaweyn amba shirkadaha waaweyn ee alaabta u baahan in la qaboojiyo ayaa isticmaalaya alaabtii badnayd ee faraha badnayd ee talaagada ka badnaysay ayaa loo isticmaalaya waa qol dhoon oo weyn amba baraf ha noqdo amba qolkii qaboojinaya ha noqdo qalabkana waa kuwii aan markii idin sharaxay oo amba albaabkii kaarka lagu galayo amba number zero lagu galayo insha allah iyo soo lahay dadkii caadiga ahaa waa kaa mid xabad halka inoogu rakiban keenida qalabkan ayaa keentay shirkadda LEC ayaa la filayaa inay door muhiim ah ka qaataan adkeynta iyo sugidda amaanka qaybaha kala duwan ee meheradaha ganacsiga iyo guryaha iyo xafiisyada madaxda. Xamse Axmed Ismaaciil Xabsabri, TV-ga Kalsan, Hargeysa.